baraysi iyo warbixin aan ku horjoogo gudida joogtada ah ee golaha guurtida qaranka Soomaaliland intaa dabadeed si kooban haddaan uga warbixiyo cadadka iyo koobnida ay ka kooban tahay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoysku marka ugu horreysa wasaaraddu waqtigii hore ee ka horreeyey intii aanu talada qaban xisbiga kulmiye markuu hormuudka ka ahaa mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo madaxweynaheennii hore waxay ahaan jirtay wasaaradda qoyska iyo horumarinta bulshada waaxda shaqaaluhuna waxay ka mid ahaan jirtay wasaaradda caafimaadka waqtigii ay doorashadii jamhuuriyadda soomaaliland ka dhacday 2010 iyo 20-kii juun waxaa madaxweynaha qaranku u idmay inay noqoto wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada halkaasoo loogu soo wareejiyey wasaaradda shaqadii oo markii hore caafimaadka hoostaga jirtay markii ay qabsoontay doorashadii 13-kii bishii 12-aad ee 2017-ku waxa uu madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi uu u igmaday mandateedkeeduna noqday inay noqoto wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska saddexda tiir ee ay ka kooban tahay wasaaraddu waa shaqaalaha rayidka ah daryeelka iyo ukuurgelidda arrimaha bulshada iyo ka warhaynta iyo xallinta khilaafaadka qoysaska guud ahaan wasaaradda dhismaheedu waa qaabkaa wasaaradda waxaa la aasaasay 2002 markaas ayay ahayd wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada horumarinta arrimaha bulshada haddaan usoo dego waqtiga maanta oo ay taariikhdu tahay 5-kii bishii 2-aad ee 2018-ka waqtigii uu madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi uu ii igmaday inaan mas-uul uga noqdo bulshada wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska waxay ahayd waxaan kula wareegay 8 waaxood 8-da waaxood ee ay wasaaraddu ka koobnayd waxaan ku kordhiyey 1 waax oo aan u arkayay inay muhiim u tahay qaranka Soomaaliland waaxdaas oo ahayd waaxda naafada kana maqnayd gebi ahaanba oo aan ku jirin si gaara waxay ugu dhex jirtaa si guud ahaaneed arrimaha bulshada waaxda arrimaha bulshada ee ku jirtaa laakiin maadaama oo naafadu ay yihiin dad aad u tiro badan bulshadana nooc walba kale waxaan dareenkayga ka gartay inuu dareemi karo dhibaatadooda xogtooda dhabta aan heli karo qof naafa ah sidaa aawadeed waxaan u magacaabay inaan ka mid a shaqaalaha wasaaradda isla markaana ka mid a dadka naafada ah aqoonna leh oo master sita inankaasba waxaan u magacaabay agaasimaha waaxda naafada waqtigii aan imi wasaaradda waxaanu bilownay 13-kii January inaanu guud ahaan tirakoob ku samayno qaranka Soomaaliland shaqaalaha ajaanibka ah ee ka howlgala iyadoo ay nagu kaliftay intii aan wasaaraddaba la ii idman inay maskaxdayda in badan ku soo noqnoqonaysay shaqaalaha muwaadiniinta ahayna ajaanibka ah iyo shaqaalaha muwaadiniinta ah ee shaqala'aantu ay bulshada reer Soomaaliland shaqala'aantu ay ku dhacday in runtii ay tahay wax aad u kala fog waqtiyada qaarna aan isdhaahdaba aqoomaha ay ka shaqaynayaan dadka ajnabigii malaha bulshadeennaaba kaga xariifsan anigoo taa ka duulaya ayaan waqtigii nala geeyey hotel royal isbarashada wasiirada ay madaxweynuhu uu noo gorfeeyey runtii waxaa noo qabsoomay wax aad u fara badan oo wanaagsan waxaana nala weydiinayay qof walba halka uu u arkayo wasaaraddiisa inay ugu quman tahay inuu shaqadiisa ka bilaabo waxay ahayd qodobkayga 1-aad inaan tirakoobo shaqaalaha ajaanibta ah ee dalka jooga aqoontooda meelaha ay ka shaqeeyaan dhalashadooda iyo sidoo kale waxyaabaha u qarsoon intaba inaanu ogaano 13-kii January baanu arrintaa bilownay waxaanu ka sheegnay TV-yada waxaan ku qornay jaraa'idada waxaan u samaynay majaajilooyin waxaan u alifnay heeso lagu ogaanayo aanu dareenka shacabiga ugu jahaynayna inay xukuumaddu u maqan tahay bulshada iyagana aanu u adeegayn sidoo kale wasaaraddu waxay u idman tahay dhammaan dadka nugul dadka nugul marka la leeyahay waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan dadka yaa u nugul dadka waxaa u nugul marka ugu horreysa haweenka iyo caruurta naafada dadka aan miyirkooda lahayn ee aan haysanin cid markaa iyaga baahidooda daboosha iyo wixii la mid ah ayaa u nugul wax weeyaan
qabyaaladda laftigeeda dadka lagu takooro ayaa u nugul oo bulshadu ay dee ka dhigteen wax aanay waajib ugu lahayn ay kula kacayaan. maadaama oo ay wasaaradda madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi uu ii igmaday, waxaan isdul taagay inaan ogaado bulshadu baahiyaadka ay qabto marka laga reebo tirakoobka. inta nugul maxaa hadhay? waxaan sameeyey guddi. guddidaasi waxay u kala baxeen labo nooc bay kala ahaayeen. guddi waxaan u diray magaalo madaxda Hargeysa oo aan dhammaan goobaha IDPsku ka furan yahay ay xaqiiqo raadin uga raadinayeen baahiyaadka iyo dhibaatada ay ku qabaan haweenka naafada, dadka nugul marka la isku soo duwa, iyo sidoo kale dadka disabled-ka maskaxiyan u ah marka ay wax weeyaan. guddina waxaan u diray gobollada dalka, waxay ka soo bilaabeen Buurame, waxay ku gaadheen gobolka Sanaa. dhammaan guddiyadaasi waxay keeneen warbixin ama report bay soo celiyeen. tallaabadii koowaad waxaanu ka qaadnay magaalo madaxda Hargeysa, waxaanu ku booqanay oo aanu annagoo proposal u dalbanay oo aanu u qornay baahiyaadka qoysaska caruuraha badan haysta ee aan hoyga haysan, ee aan gogosha haysan, ee dhaxanta jooga. waxaanu ku sameynay in aanu naasa hablood IDPsa iyo 2013 inaanu u qaybino 222 qoys waxyaabihii Ilaahay noogu soo dhiibay. sidoo kale waxaa noo qorshaysan inaanu baadi doona ugu jirnaa inaanu gobollada iyagana reportkii laga keenay aanu ka jawaabin. waxaanu tallaabo ka qaadnay caruurta derbi jiifka ah ee waaye daryeelka waalidnimo oo waqti xun oo dhaxanaa ku jira. runtii dowladduna ay u samaysay qorshe loogu talagalay in caruurta lagu dhaqanceliyo. xarun baa ku taala magaalo madaxda Hargeysa. xaruntaa waxaa la yahay Maxamed Mooge, shaqaale ayaa ku qoran, bajet baa qaranku ugu talagalay, annaga oo ka duuleyna inaanu ka turjumno baahidii qaranku ugu talagalay inaanu daboolo. waxaanu ururinay caruur fara badan oo ay tiradoodu gaadhayso maanta 100 qof ayaa ku jira. maalintii aan xarunta la wareegay waxaa ku jiray 260 inan iyo 9 hablood. halka aan kaga kordhiyey tirada dhan 29 qof ayaan ku kordhiyey. halkaasoo aanu runtii isku daynay inaanu baahidooda sida caruurtayada aanu guryahayaga kaga nimin aanu u daboolo ama aanu u habi karayno. waxaan u qabtay macallimiin ka caawisa xagga tarbiyadda iyo diinta ama dhaqan celinta suuban ee Islaamka. sidoo kale waxaan u kordhiyey macallimiin u dhiga maadooyinka maadiga. waxaan ka soo bedelay in badan oo ay ka cawdeen. waxaan u kordhiyey inay waxyaabihi ay iiga cawdeen oo ahayd in maraqu ka yaryahay oo aanay waqti dheer aanay helin. waxaan u joogteeyey maalin kasta oo Jimco ah in loo qalo shaneef. waxay ka cawdeen inaanay dalxiis marnaba ugu bixin cidnana aalayna kulmin ay xerada ku eg yihiin. waxaan u saaray dabayaaqadii January inay dalxiis ku tagaan magaalada Buurame ama gobolka Awdal, loo qaado maxaan idhahdaa masaariiftooda, hudheelada laga soo qadaysiiyo, gaadiidka. waxaan uga dalbay iskuulka agoomaha ee Kuweytiga oo naga saaciday, waan uga mahadcelinayaa iyaga intii kale naga taageeraba. waxay ka cawdeen sidoo kale inaanay sportska ka qayb qaadanin. waxaan u keenay agabka ciyaaraha hadday tahay dareeskii iyo kubadihii. sidoo kale waxaan uga dalbaday ragga ciyaaraha xiiseeya uu ka mid yahay ciyaaryahanka weyna Jaamac Karaaciin inay iga caawiyaan inay garoon kooban oo goblan oo ay ku ciyaaraan xiradooda dhexdeeda ay ii sameeyaan. run ahaantii waxaan nu booqanay dad aada u tiro badan oo jooga magaalo madaxda Hargeysa, kuwaasoo isugu jira dad sidooda ay dhibaatada hantilaayaridu u saameysay iyo qaar ay masiibooyin la soo dirseen oo ay ka mid yihiin reer ku gubtay xaafadda Gantaalaha oo ay kaga geeriyoodeen 3 caruurihii oo gurigii laga soo kaxeeyey oo la keenay jidka xera oo meel waxoogaa u jirta. gurigoodaanu ku booqanay dambe wixii karaankayaga aanu isleenahay waxbay ka tari kartaana booskooda ayaanu ugu geynay. waxaanu booqanay isbitaalka dhibirka ee Sahan oo aanu soo eegnay xaaladda ay ku sugan yihiin, wixii aanu awoodi karnay ka wasaarad ahaana aanu ku kaalmaynay.
sidoo kale waxaan u booqanay xarunta agoomaha ee Kuweytiga anagoo u kuurgelayna caruurta Kuweytiga ku xareysan nolosha ay ku nool yihiin iyo waxa ka dhiman run ahaan waxaan galay ilaa madbaxa waxaan tagay ilaa qolalka hurdada waxaan booqday xamaamada waxaan la kulmay macallimiinta iyo klaasyada ardayda ku jirtay kuwaasoo aan odhan karo waxay ku sugan yihiin runtii nolol dadka waalidkood u haystaa mid lamadii uu ka sugan yihiin baan uga mahadcelinayaa madaxweynaha qaranka ee aasaasay dhagax dhigay iyo maxaan sheegay hay-adda ARC inaga caawisay intaba waxaanu booqanay caruur waalidkii dhalay runtii dhibaato weyn uu la qabo uu ku qabo caruur reer waa family waxay ka kooban yihiin lix caruura lixdaa caruura waxaa buka shan ka mid a ayaa buka caruurtaasi sida ay nagu yidhaahdeen waalidiintoodu marka ay noqoto da-doodu gaadho lix bilood ayaa neerfe ku kacaa waxaanay noqdaan wada baralays qaar way kala daran yihiin qaar dhinacbaa ah qaarna maba kacaanba waxay degan yihiin xaafadda falluuja ayay degan yihiin waxaanu ugu geynay wixii aanu awoodi karaynay ayaanu ugu geynay sidoo kale waxaanu ballan qaadnay inaanu bil walba aanu u geyno masaariif $200 haddii ilaahay ka dhigo marka laysku soo wada duubo waxaan odhan karaa wasaaraddu waxay u idman tahay dadka inta ugu nugul weliba baahiyo aanay dabooli karin marka loo eego dhaqaalaha dalka oo dhan oo liita mudanayaal waxaa intaa aan ku soo koobayaa warbixinta wasaaradda waxaa u dhisan lixda gobole waaweyn xafiisya ayaa uga dhisan lixda gobole yaryarna waxay ku leedahay qaar ka mid a sida gobolka Badhan gobolka Haw maxaan idhaahdaa iyo qaar la mid a waxay u baahan tahay in la sameeyo xarumo dhaqan celineed ama kuwa agoomeed oo gobollada oo dhan ka jira runtii lagu sameeyo gaar ahaan dhulka aafooyinka abaaru ay naafeeyeen sidoo kale waxay u baahan tahay si loogu adeego bulshada in loo sameeyo wasaaraddu ay ka hirgasho dhammaan gobollada oo dhan waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin wixii intaa ka baxsan waxaan kusinayaa iyadoo qoraal asalaamu calaykum wa raxmatullaahi